بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانا أكسن كسر هذا برنامج كني لبكار القيب تون واحد نكوي قدونا حقيه وجودا بيجي دجال الله كسر ذا قبل كهيران يسدو كله جدهم بدل كصوماليا جلوف كل وقعة يكوح ذا الشباب شلي واحد دجان هوس تجد مدة بولب بردية قبل كهيران كده عيد دجال هذا عروس كاسي وعند مدة حق بدل كصوماليا دي يسدو كله معوس لي ذا كابيا ay weerar adag ku qaadeen maleeshiyaad ku sugnaa meesha lagu magacaabo Jiciwo oo ka tirsan degmadaasi Buuleburdi dawladda Soomaaliya qoraallo ay soo saartay waxa ay guulo waaweyn kaga sheegtay dagaalkaasi ay shalay la gashay kooxda Al-Shabaab ee iyagu ku sugnaa deegaankaasi bal waxaynu eegi doonaa xogii ugu dambeeyay ee dagaalkaasi iyo waliba khasaaraha soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee ay dhinaca dawladda Soomaaliya shaacisay waxay la jooga saaxiibka Hadrawiye Hadrawiye soo dhaw nur ama santay way Hadrawiye u balaaneegno Jiciibo shalay dagaal ba ka dhacay Jiciibo horta bulan burday ka tirsantahay meeqa kilometir buu jirtaa hagaag ee dawadayaashana aad baan u salaamayaa deegaanka Jiciibo oo hoos tagta degmada bulan burday waxay u jirtaa 25 kilometir waxa halkaasii shalay ka dhacay dagaal aad u daran oo isku farasareen ciidamada federaalka ee Soomaaliya iyagoo garab oo kaashanaya ciidamada deegaanka iyo sidoo kale iyo ka hor yimid kooxda Al-Shabaab dawladda ciidamada dawladda ayaa waxa ay heleen warbixin ku aadan in halkaasi ay isku aruursanayaan kooxda Al-Shabaab iyagu ujeedkoodu u yahay inay weerar ku qaadaan deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan sidoo kale na jidgooyin ay dhigaan wadada dheer ee isku xirta Buuleburde iyo sidoo kale Beledweyne markiiba ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa weerar afarta jihaha ku soo qaaday kooxdi halkaas ku sugnayd dagaal aad u daran ayaa ka dhacay waa is farasaaray waqti aad u dheer ayuu socday ilaa iyo habeenkii ugu dambeyn dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in halkaasii ay ku dileen ilaa 200 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab tira intaasii ku dhow ama ka badanna ay qabteen sidoo kalena saanad military oo aad u fara badan ay kala wareegeen kooxdi halkaas isku aruursanaysay dawladda marka aad fiirisid habka ay haatan wax u wado awl waxay ahayd in ciidamada dawladda kaliya ay ku sugnadaan deegaanka iyaga u gaara laakiin hadda meel walba oo lagu sheego kooxdaasi inay ku sugan tahay gaar ahaan bariga Hiiraan ciidamada dawladda oo kaashanaya dadka deegaanka waxay bilaabeen inay meeshooda ugu tagaan oo ay ku laayaan ama kala eryaan ama ay qabtaan wixii halkaasi ku sugan isku soo wada duubo dagaalkan Hiiraan ilaa iyo hadda ciidamada dawladda waxa ay qabsadeen 4 deegaan oo hoostaga gobolka Hiiraan markii la fiiriyo muddada inta la eeg uu socdo iyo sida ay wax u socdaan waa guul aad u weyn nuro waxa kale oo xusid mudan in dagaalkan kaliya ay ku kooban yihiin ciidamada dawladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee kuwan la dhaho ATMIS ama AMISOM aysan wax saameyn ku lahayn markii loo fiiriyo sida ay haatan wax u socdaan taasoo muujinaysa in Soomaalida hadii ay isku tashato oo mataqaanay ay aaminaan awooddooda gaarka in muddo yar ay isaga saari karaan kooxdan way marka la fiiriyo Hadraawi dawladdu waxa sheegtay 200 oo ka tirsan shabaab in halka ku dileen dagaalkuna shalay subaxii soo bilowday la xalay fiidkii uu gaaray maanta xataa dagaalku inuu socdaa dadka qaar sheegaya dawladdu wax muujinaya khasaaraha kooxdaas ay gaarsiiyeen marka tirada ay meesha ku qoreen ay yiraahdeen soono oo kale waxa la soo geliyay in 200 askari laga dilay Al-Shabaab wax macnaha cadeymaha oo muujinaya khasaaraha kooxdaas gaaray dawladdu soo bandhigtay ma jiraan marka laga tago sheegashada dawladda iyo sidoo kale sawiray iyo muuqaalo lagu baahiyay telegramka wali ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijin karta waxa dhabta ah halka sawirada ay dawladdu baahisay maxay muujinayaan markaas en dagaalyahanada ku geeriyooday halkaasi muuqaalo muujinaya jabka xoogan ee kooxda la gaarsiiyay en waxa laga yaabaa hadii meelaha kale baraha bulshada lagu faafin lahaa sida Twitterka iyo Facebook ay shuruucda ka hor imaanayaan oo aan la ogoleyn laakiin dadka isticmaala telegramka waxay si fudud u arki karaan jabka xoogan ee kooxdaas la gaarsiiyay marka dadku ay arkaan muuqaaladan inkastoo ay kuwa argagax yihiin laakiin waxa ay dhiirigelin u sameyn karaan shacabka iyo ku dhiiran kara marka dawladdu waxay soo bandhigtay muuqaalo argagax leh markaas jabkii kooxda gaaray shakhsiyaad dawladda ka tirsan ma waxa muuqaalada waa dad shacab ah oo bara ku sameeyay telegramka dawladdu shakhsi dawladda ka tirsan waxa qabanaya sharciga caalamiga ah adduunka meedku wuxuu leeyahay xurmad iyo xishmad way adag tahay in qof ayagu waa koox fallaaga ah oo wax sharciya iyo diin iyo dhaqan gaar ah qabtay malaha marka
شخصيات صومالية أو متقانة عادية وان واحد تيتل اللي هنا يا صوريقة لكن وجدتك أقوين معناها أقوين وحيتها إنك واحدة نشالي للقارسية جب أدو حوقا أو أذكتها إنك صواق صدام يدو تن دي رجل إنكرتا إن ديقا نادك لأي أي كغسو غيهين قبل كهيران أي إساقب حان وقتك أدو شباب حيكسو غيهين مرحلة دي أي ودعيف سنعين إنتي أي صومالية جوغين waxaan u muuqataa in dagaaladan hadii hore loo sii wado ama deegaanada kale ay ku soo biiraan in kooxdan muddadii ugu badnayd Soomaaliya ku sugnayd wax ku dhow 14 sano waqtigoodii uu gabaabsi noqon doono way marka la eego marka dadka deegaanka deegaanka lagu dagaalamay khaasatan degmada Balaburte iyagu sidoo kale farxad leeyeen dagaalkan dushooda ka dhacay hagaag dadka reer Buleburde waxa ay garab istaag xal la muujin ciidanka xooga iyo sidoo kale ciidanka deegaanka waxa xusid mudan in dadku ay la barbar dhigayeen bilooyin ka hor kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday inay u talaabto xadka u dhaxeeya Soomaali Galbeed iyo sidoo kale Soomaaliya iyagoo qarkood gudaha u galay markay gudaha u galeen ciidanka Liyu Boolis oo kaashanaya shacabka ayaa waxay bilaabeen dadaallo lagu baadi goobayo in lagu qabqabto ama la dilo farxadkii Al-Shabaab ee ku kala dhuntay miyiga dowlad deegaanka Soomaalida shacabka ayaa waaga waxay sameeyeen inay kariyaan cunooyin inay madqaana caano diyaariyaan biyo in loo garbista loo muujiyo ciidanka Liyu Booliska ana aanahi biyo cuntada in la daba ordo ciidankii taas oo moraalka ciidanka sare u qaadi karta soona dadajin karta guusha ay ciidamada gaari karaan taas si la mid ah reer Buleburde waxa ay garab istaag u muujiyeen ciidanka dawladda waxa ay gooraceen xoolo waxa ay jirgaano ku shubeen caano biyo sawaayad ay dubeen wax walba oo garab istaag u noqon kara ciidanka dawladda kaas oo moraalka kor u qaadi kara ay sameeyeen waana talaab aad u wanaagsan waxaana shacabka Soomaalida aan kula talinayaa mu sheegi laha meel walba oo ciidamada joogaan dadka deegaankaas waa in ciidamada garab siiyaan waa in amniga laga wada shaqeeyo waa in laga hal meel looga soo wada jeestaa kooxdan caadeysatay dhiigga shacabka Soomaaliyeed way marka la fiiriyo si guud ah howlgalka inta aad socday gobolka Hiiraan meelaha ugu adag ee howlgalku ka dhacay baahay baladweyne ilaa iyo hadda Buleburde oo maarad shalay dagaal ka dhacay bal inta hadda dagaalku u socday meeqa goobood oo gobolkaasi ka tirsan baa inta la og yahay lagala wareegay kooxda hagaag gudahaan gobolka Hiiraan wuxuu ka mid yahay gobollada ugu waaweyn ee gobollada Soomaaliya dagaalka intiisa badan wuxuu ka socdaa bariga gobolkaasi ilaa iyo haatan ciidamada dawladda iyo iyagoo kaashanaya dadka deegaanka waxa ay qabsadeen 4 deegaan oo ku yaala bariga gobolka Hiiraan taasoo runtii ah marka la eego inta uu dagaalku socday tiro aad u fara badan hadii dagaalku uu sii socdo maalmaha soo socda ama ilaa iyo bilaha soo socda oo suurta gelin karta in gabi ahaanba kooxda laga saaro gobolka Hiiraan way marka la fiiriyo guud ahaan shacabka gobolka Hiiraan ciidamada marka xagga la iska dhigo si guud shacabka gobolka Hiiraan iyo beelaha halkaas degan waxa soo baxay cabashooyin mararka qaar dad siyaasiin ka soo baxay oo u dhignaa in beelaha halkaas degan dagaalka lagu fiirsaday oo beelahi kale Soomaaliyeed iyo inkastoo ciidamada dawladdu ay dagaalka hoggaaminayaan oo ay ka barbar dagaalamayaan haddana si guud qabaal marka la yiraahdo ilaa waxa la yiraahdo qabaal waliba deegaankiisa xoreeyo dawladduna way taageeraysaa qabaalada deegaankan degan waxay inta badan ka ashtakoonayeen in aan hubka la qaadanin oo maaragtay beelahi kale wax uga yar hurdeen arrinta ka hor nura baasan tahay horey taliyihii hore hay'adda NISA haddana xilibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya banaanka Soomaaliya xilibaan Abdullahi Sambulurshi ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba qabaailada Soomaalida gaar ahaan kuwa dega gobolada dhexe la gaaray waqtigii ay ku soo biiri lahaayeen dagaalka maadaama hadda kaliya beesha uu asaga matalo ee dhabarka u ridatay waxa kale uu carabka ku adkeeyay in haatan ay taagan yihiin ama ay gaareen marxalad dib noqosho aan lahayn oo ay kaliya horay u socon doonaan sidaa darteedna waxa uu ku booriyay qabaailada kale ee deegaanka degan inay dagaalka ku soo biiraan in kooxda meel walba ay joogto si wada jir ah loola dagaalamo aan dad cidna cidda kale aysan ku eegin waana runtii fariin aad u wanaagsan ahayd siyaabo kala duwan looga falciyay laakiin inta badan waxay ahayd mid dhiirigelina hadda waxaa socda dadaallo lagu doonayo in deegaanada kale ay laga bilaabo dagaal si kooxda loo ciirsado isku soo wada duubo haatan Hiiraan marka uu soo dhamaado dagaalkan lagula jiro kooxdan waxay noqon doontaa in la xusi doono inay noqoto meeshii uu ka bilowday kacdoonkii liisaga saaray kooxda Al-Shabaab
way iyada kooxda balka waran marka la fiiriyo hadda culaysyada ku dhacay ama dagaaladan ku dhacay ama goobahan hadda sida dibka yar looga qabsanayo ama khasaaraha soo gaaraya sidoo u badan yahay marka la fiiriyo ma u muuqan karaysaa in nimankan wax la dagaalamoon ay lahaayeen markaasi Soomaalidu iska filan kartay oo admis iyo amison toona in la socdo agag horey waxa ay dawladdu u sheegtay inay dishay afayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere oo ilaa haatan kooxda ma aysan beenin sidoo kale maalmo ka hor waxa gobolka Shabeelaha hoose lagu dilay shakhsigii saddexaad ee ugu abood badnaa kooxdan gudahaan marka aad fiirisid inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda uu hoggaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi sida ay haatan wax u wadaan inay tahay wax wanaagsan taasoo dhiirigelin u sameysay shacabka waxa timaada yaqiin ah in kooxdan aysan ahayn inay aan xabada karin inay yihiin wax la iska celin karo inay yihiin dad xaq loo sheegi karo waana wax aad u wanaagsan marka aad fiirisid sida haatan wax u socdaan laakiin kooxdan waqtigoodii ugu dambeeyay Soomaaliya ay ku jiraan walow dadka qaar ay aaminsan yihiin in waxaasi ay beentahay ama biyo kama dhibcaan laakiin marka dalkaaga uu dagaal kula jiro dad cadow waxa wanaagsan in dawladda garab istaag loo muujiyo iyadoo aan la eegaynin afkaaraha kala duwan ee la aaminsan yahay ama siyaasi gaar ah adigu taageero u tahay wax micna ma sameeyo dagaal lagu wada jira waa in dadku garab istaag isu wada muujiyaan xilligan adag reer Hiiraan iyo guud ahaan gobolada kale ee Soomaaliyana ay ku dhiiradaan ama dadaalkooda ay sii wadaan sida gabi ahaanba kooxdan looga taqalusi lahaa aan u soo noqdo su'aashaada kooxdan nuqdadii ugu adka ee ugu daciifsaneed ay ku jiraan waxay beenin waayeen inuu dhintay in kale Cali Dheere shakhsigii saddexaad ee ugu abood badnaa ayaa laga dilay ilaa 200 oo ka tirsan maleeshiyaadkaas oo hal goob lagu dilo barihii ugu dhaweeyd waxaan aragnay ma aheyn taas oo ku muujinaysa sida ay dhab u tahay kooxda in waqtigoodii ugu dambeeyay ku jiraan waa hagaag aad u mahadsan yahay saaxiibkayga Raawiyar ayuu kaasi ahaa intaan ku soo gabagabeeyo barnaamijkan tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo xiwarar ay ka soo kordhana dib ayaan idin kala wadaagi doonaa hadii Rabbi qadaro.